جمهوريد سومالي لان ميل كستو اي جوغان حسبيادا قران كوي سميهين قفنا لغمتا كوري كرو لغما علامات سان كرو لغمتا بقلي كرو هذا الكو ما يركو حيوين كو كتش دي رونتي واقف شرع عيادة دالك كسو هرتش دا وحنو قباق ان عددك جمهوريد سومالي لان ميل كستو اي جوغان قار هندق مدى دار سامي قبل كبرود جيح وشرع اي كهد ليين فريمها نوع عاصينا انا ايدا قول ديجن دالكو ينو اسبدل كي يقف كميشو دونو تاقيري كرو وحري هاي سياسي محمد إلك عاسو كاترسان حسبيغا معارض كي وداني وورباهين تاكولاها اللي مغالاد هرقيسا أيا حسبيغا كلميكو إيدي إنو خلافي غوان كي كوميشن كدروشوين كسومالي لان أي كسو سارين إسكو سو بحيادا حسبيادا أولولاها كهر كيدي مركي حسبيغا محافظ كي كلميه ومالين تيشالي إسكو سو بحكا سميهي إغمدا دار السلام حال كاسيو شاقي إن لحيراي حفيسكي حسبيغا وداني إغمدا دار السلام يردالين يردي تاغير ياشوها حسبيغا معارض كي وداني سياسي محمد إلك عاسو عارين تاسي كهالليا أي واحد يري دوني ما تعال كنا كجاه الله لا بقى ضبوك وبكوبان قدرك كبدو في هاي نحرق لوج يستي حفيزكي حسبك وضني أدق من دار السلام شغالي كشغيني طلباتنا وحاي تعرف رينتي شلاي مسؤولين تحكومة ضا يحسبكو كل مية أي هلك وجو جبيان تذكر يو فعل ذي كسميين شلاي وحالك كي مدي حفلة يدو لتوتي الصباح يدا حسبي يدا هذانا يسقو حسبك كل مية رنت على خلاف يا iyo xukuumadu ba waxay halkaas ka sameeyeen soo bax iyo dad isku soo saaray fariimaha halka ay ka jeediyeen waxay ahaayeen fariimo umada lagu kala qaybinayo salaahan hadaan soo qaato fariintii uu ka jeediyay maayirka xigeenka magaalada Hargeysa Khadar Nuur wuxuu halkaas ku sheegay in dadka ka soo horjeeda ama dadka mucaaradka ah xisbiyada mucaaradka ku jira inay noqdaan dad bartilmaameed ah oo la tilmaameed la bartilmaameed sado isla markaana la calaamad sado oo bulshada ay ka calaamad sanaadaan oo la takooro arintaas waxay ka soo horjeedaa shuruucda qaranka dastuurka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo xisbiyada badan ee nuqaadanay in qofku fikirkiisa iyo aragtidiisa xor u yahay cid doonana uu ku taageeri karo xisbiga doonana uu ka mid noqon karo fariimaha kale ka soo jeedinaya xidhibaasi kaabyo kale waxa uu ka mid ahaa fariimaha dhilada iyo colaad iyo qabyaalada cufi qabyaaladeed runtii qaranka imaanta uu ka baxay bulshadaasi wax fariin ah oo nadiif ah loo gudbiyay runtii may jirin waxay isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maraya oo kala dibiya Hargeysa Maxamed Cali Daarood isaguna fariintii halka uu ka jeedinayay waxay ahayd muddadii 7 sano ahayd baa lagu qiimeynaya wixii dalkan laga qabtay isaguna fariintii halka ka jeedinaya waaqan u jeedinaya wuxuu yahay 7 sanadood wixii aad qabateen de maalinta la yimaaday sanduuqii baa soo dhawaaday oo dhowr 20 shaqo ka haray iska yimaansada oo walaal iska suga oo ku sabra bal sanduuqii inaad ka arki doontaan wixii dadka aad ka qabateen afkaaga waxaad ka sheegtay oo aad tiri ilaa labadii duhurnimo inagu gaadhay inaanu dee hawsha wadno lixdii subaxnimo ilaa labadii duhurnimo inaad dad ururinayseen oo dadku ay runtii wixii aad 7 sanadood fasheen ay aad arkaysaan wixii ka dhashay oo aragtaan oo tiyo sanduuqba la gaadhin wax qabad markii degmadaasi ay ku weydiinayeen ama aad fariintaadu gudbinaysa waxaad tiri dhaamkan halkaa ka xidhay dadku kuuliga ka galaan umulayn maayo 7 sanadood inta degmadaasi ay arrimaha noocaas ah idinka istaashay oo inta laga idinka sugeeyeen isku soo wada duubo nasiibkiina aad qabtaan xafiiskayada xisbiyada wadani oo aad waxa weeye baayacdaan oo aad kolba lacagtii dowladda aad u dhigtaan oo tiraadaan halkan xafiiskan halaga saaraa ma anaga lacag intaa ka badan bixinayna umulayn maayo walaalin aad ku heli doontaan dad fariintan halkan ku gudbinana waxay tahay dadka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan xisbiyada qaranka way u siman yihiin qofna laguma takoori karo laguma calaamadsan karo laguma dabageli karo hadalka uu maayirka xigeenku ka jeediyay runtii waa gaf sharci ciyaada dalka ka soo horjeeda waxaan ugu baaqaynaa dadka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan gaar ahaan degmada Dar Saami gobolka Barood Jeex oo shalay ay ka hadlayeen fariimaha noocaas ah inaanay dhag u dhigin dalku inuu isbedelka iyo qofku meeshu doono uu taageeri karo oo uu xor yahay waxa kale oo iyaduna halkaan ugu baaqaynaa saddexda muwaadiniinta xafiiska xisbiga wadani ee degmada Dar Salaam ka shaqeynayay ee xukuumadu ay xidhay ee weliba inta laga soo qaaday degmadii lagu xidhay sadhiga dhexe Hargeysa la keenay inay tahay cabsigelin ay doonayaan inay dadka ku cabsigeliyaan oo dadka ka soo horjeeday ee isbedelka taageersan in lagu dhibaateeyo arintaasi cabsigelintaasi waqtigeedu soo dhamaaday 7 sanadood xarig iyo xoog wixii aad samayn kareysan baa samaysan umaleen maayo maanta runtii in de waqtiga idin haray oo de waqtigaaba iskuraya walaalayaal waxaan idin ku baaqaynaa inaad saddexda muwaadin xurriyadoodii aad u soo celisaan doorasho la gaaray sanduuq qof waliba sanduuqiisa iyo ololihiisa nadiifa oo sida sharciga dalka waafaqsan inuu guto ayaan idin ku baaqaynaa aad iyo aad u mahadsantiin.
سكرية نوح إبراهيم تلفزيون كسي بي إيه أرجيزا.